طيبان حيو وبحيه ودن كان حيو عرضيبان حيو عرضيبان حيو وبحيه ودن كان حيو وحالو أرضيا وأرضيا دكسي الوالد وحالو أرضيا وأرضيا shir muddo laba maalmood oo socon doona oo laga hadlayo qorshayaasha iyo hegsiga jaamacadaha Goolis shanta sano ee soo socota iyo shantii tagay waxa uu qabsomay ayaa lagu qabtay magaalada Buro waxana ka soo qayb galay shirkan gudoomiyaha guud ee jaamacadda Goolis Dr. Saciid Axmed Xasan gudoomiyaha jaamacadaha Goolis Hargeysa Barbara Buro iyo Arigaabo hormudiyada jaamacadaha Goolis barayaasha jaamacadahaasi iyo marti sharaf ay ka mid ahaayeen ku xigeenka duqa degmada Buro qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadaasi iyo marti sharaf kale gudoomiyaha jaamacadda Goolis Lanta Buro ee marti qaaday shirkan Cabdixakiim Maxamed Cabdillaahi ayaa ka warbixiyay heerka maanta ay gaadheen jaamacadaha Goolis guulaha ay jaamacadda Goolis gaadhay oo runtii aanu 90% isleenahay strategic plan-kii sanadkii hore waa la fuliyay marka loo eego halka jaamacaddu maanta marayso iyo halka maalinta ay marayso oo ay maanta tahay jaamacad graduate-keeda iyo dadka suuqa ay soo gelisay ee shaqeeya ay gaarayaan 1500 arday ay diyaarisay laababkii veterinary-ga medicine-ka engineering-ka civil-ka iyo telecommunication-ka iyo dhammaan agabyadii iyo qalabkii iyo waxa la wixii kaabayaasha waxbarashada ahaa ee higher education-ka requirement-ka oo ahaa oo dhan ay dhammaysay gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Goolis Dr. Saciid Axmed Xasan ayaa ku sheegay jaamacadda Goolis inay ka mid tahay jaamacadaha gobolka ugu wanaagsan gaadhayna qorshihii ay dhigatay shan sano ka hor oo mar labaad aan ku xusayno magaalada Burxo qorshaha shan sanadood ee soo socda ee jaamacadda Goolis ay higsanayso qorshihii hore ee ahaa guusha ardayga guusha jaamacadda guusha waddanka iyo ictiraaf caalamiya afartaasuha kaa horena aan macasalaamayno annagoo xalay eegnay halkaan ka joogsannay ama halkaan gaadhnay aan ku gaadhnay jaangoynta aan samaynay shan sanadood ka hor waxaan aragnay shan sanadood ka hor qorshihii la dejiyey inaan gaadhnay oon si wanaagsan u gaadhnay soomaaliya jaamacadaha ku yaalla wixii la isku odhan jiray Goolis maanta kuwa ugu wanaagsan weeye dad badanina waxay aaminsan yihiin inay tahay ta ugu wanaagsan tii aan qaadanno imika inta soo socdana insha allahu tacaala waynu gaadhaynaa ugu yaraanna geeska afrika jaamacadaha ku yaalla kuwa ugu wanaagsan baynu insha allahu noqon karaynaa jaamacadda Goolis maanta jaamacado waaweyn oo adduunyada ka mid ah ayaa u soo qoranaya oo ina weydiisanaya inaynu cilmi baarista kala qayb galno oo aynu wax inala qabsadaan maanta halkaasaan taaganay waxaan ka tirsanahay jaamacadda Goolis ee Hargeysa maxadka Soomaaliga iyo dhaqanka madax ka ahay arintaas oo soo kordhiyay Ilaahay garab ku siiyay gudoomiyaha jaamacadda Dr. Saciid oo aan wali dhalinyaradan dambe iyo ragga dambe wax bartay ku arag nin ilaahda aan dhaqankii iyo Soomaaligii noolayno jaamacadda Goolis oo la taagan 2004 ayaa waxaa ka qalajabiyay 1500 arday.
وحانو أرضيا